أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada calan sida media waa habeenimada sabtiga soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah faahfaahin ku saabsan dagaal xoogan oo dhaxmaray ciidamada Puntland iyo ururka al shabaab faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal maanta ciidamada Puntland iyo kuwa al shabaab ku dhaxmaray buuraha dhanka waqooyi kaga beegan tuulada af urur oo ka tirsan gobolka bari ciidamada Puntland ayaa weerar qorsheysan oo xoogan ku qaaday ciidamada ka tirsan kuwa al shabaab oo isku urursanayay buurahaasi ciidamada al-shabaab ee isku urursanayay buuraha ayaa la sheegay in ay weerar ku soo qaadeen rabeen tuulada af urur oo ka tirsan gobolka bari dagaalka oo qaatay dhowr saacadood isla markaasina la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen dhawaaqa hubka culus oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac maamulka Puntland wali kama hadlin dagaalka oo waqti dambe istaagay kadib markii ciidamadii Puntland ee weerarka ay dib ugu soo noqdeen tuulada af urur si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa buuraleydaasi aad ugu xoogan isla markaasina ciidamadii Puntland ee weerarka qaaday waa ay soo laabteen lama qiyaasi karo khasaaraha inta uu la eg yahay labada dhinac dhinaca kale midowga musharaxiinta oo ka hadlay shaki la sheegay inuu soo kala dhexgalay musharax madaxweyne daahir maxamuud geele ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kala shaki la sheegay inuu soo kala dhexgalay musharaxiinta mucaaradka oo ku midaysan golaha mucaaradka waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin tuhunka laga qabo in kala shaki soo kala dhexgalay mucaaradka isla markaasina ay isku kalsoon yihiin sidii hore oo ay yeesheen kulamo ay uga arrinsanayaan doorashooyinka ayuu yidhi siyaasadda sideedaba waa iska tuhun qof aan wax lagu eedeynayn oo siyaasadda soo aaday ma jirto annaga shalay sidii aan isku kalsoonayn ayaan isku kalsoonnahay xalay waxaa yeelanay shir zuumka ah oo mid kale waa isku ballansannahay ayuu yidhi musharax daahir maxamuud geele sidoo kale waxa uu sheegay inay ka arrinsanayaan arrimaha doorashada oo ay ka soo saarayaan mowqif midaysan uusan jirin wax tafaraaruq ah oo soo kala dhexgalay oo wiiqaya ujeedkii loo sameeyey golaha ay ku midaysan yihiin mucaaradka ayuu yidhi nofembar 19-keedii sanadkii 2020-ka ayaa isku nimid doorasho ayaa riixaynay sanadkii wax yar baa ka dhiman shaqadii aan u taagnayn sidii ayaa u taagannahay laakiin gruubkii xilkaasi shirayay sidii ayay u shiraan oo go'aanka u leeyihiin ayuu yidhi waxaa muddooyinkii dambe isa soo tarayay tuhunno la xiriira in midowga musharaxiinta mucaaradka uu soo kala dhexgalay shaki aad u xoogan oo qaarkood ay u janjeersadeen madaxtooyada taasi oo uu beeniyey musharax daahir geele oo ah afhayeenka ururkaasi dhinaca kale walaac laga qabo doorashada golaha shacabka oo soo kordhaya iyo digniin lasoo saaray ururada bulshada rayidka soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka muujiyay doorashada golaha shacabka oo dhowaan si hordhacahi uga bilaabatay magaalada muqdisho waxayna ka digeen nidaamka ay ku bilowdeen doorashooyinkaasi qoraal ka soo baxay ururada bulshada rayidka soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dalbaday in doorashooyinka golaha shacabka ay noqdaan kuwa hufan oo daahfuran isla markaasina aan ka hor imaanaynin habraacyada loo sameeyey doorashada iyo heshiisyadii la gaaray bulshada rayidka waxay soo jeedinayaan in golaha wadatashiga qaran sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo saaraan jadwalka doorashada iyada oo aan waxba laga bedelayn heshiiskii 17-dii Sebtembar ayaa lagu yiri qoraalka waxay ka digeen in doorashada golaha shacabka ay ku socdaan nidaamka ay ku bilowdeen oo ay sheegeen inuu u muuqdo mid aan waafaqsanayn heshiisyadii doorashada qaranka waxaa walwal badan ka qabnaa suuragalnimada in la baal maro habraacyada loo dejiyey doorashooyinka dalka sidoo kale waxay soo dhaweeyeen baaqii ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu ujeediyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee labada heer ee ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo doorashooyinka golaha shacabka xarunta la socodka doorashooyinka ee bulshada rayidka waxay bogaadinaysaa dadaalada lagu xaqiijinayo hubinta qoondada 30% ee haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin matalaadda golaha shacabka federaalka soomaaliya ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen in mas-uuliyiinta dalka iyo guddiyada maamulka doorashooyinka inay u hoggaansamaan habraacyada lagu xaqiijinayo matalaadda haweenka oo ay sheegeen inay muhiim u tahay geeddi-socodka doorashooyinka dalka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xub xasaasiya odayaasha beelaha wiye oo warmurtiyeed culuska soo saaray arrimaha muqdisho ururka al-shabaab oo sheegay qaraxii shalay ka dhacay magaalada muqdisho in ay ku dileen saraakiil ay ku jiraan ciidamada maraykanka aan ku horreeya odayaasha dhaqanka beelaha wiye oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada muqdisho ayaa warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka ka dhex aloolsan
وزير كواح براشرة دولة فدرال كصوما عليا يمامو كقبل كبنات روهو قامين يو عمر فينش ورمرتياد كايا وحا اضياشو كدال بدين ان لو مدح بني يو قبل كبنات در هنان كواح براشرة اي قبل كسلمي داهي مامو لغا دالكا اسلامر كان اي فرقلين تقاون كديس وزارة دواح براشرة ما داما او دالكا او يهي فدرال odayaasha dhaqanka waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in aysan ka aamusin oo wax ka qabtaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha wiye waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinaysaa in uu u madax baneeyo adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir oo xoog u saaro xafiisyada bixiya adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalka iyo tayeynta oo maamulka gobolka Banaadir ku sameeyay waxbarashada gobolka Banaadir oo na isbeddelo la taaban karo ku soo kordhiyay muddadii ay la wareegeen adeega waxbarashada odayaasha dhaqanka waxay ugu dambeyntii ugu baaqaysaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada isla markaasina ka wada shaqeeyaan horumarinta adeegyada loona gaarsiin lahaa deegaanada gobolka Banaadir ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ugu dambeyntii warmurtiyeedka ayaa imaanaya xilli uu dhowaan khilaaf xooggan ka dhex qarxay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay wasaaradda baabiisay lacago uu maamulka gobolka Banaadir ku soo rogay goobaha waxbarashada wasiirka waxbarashada oo ah garabka midig ee ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa gabi ahaanba joojiyey lacagahaasi cumar finish oo ah saaxiibka weyn ee maxamed cabdillaahi farmaajo khilaaf xooggan ayaa maalmihii u dambeeyey ka dhexeeyey labadaasi mas-uul dhinaca kale ururka al-shabaab oo shaacisay inay saraakiil maraykan ah ku dishay qaraxii ka dhacay isgoyska Banaadir ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay isgoyska Banaadir ee muqdisho oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu kaxaynayay dagaalyaha naftiis halliga ah sida ay baahisay warbaahinta al-shabaab war rasmi ah oo ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in weerarka lala eegtay saraakiil amerikan ah oo u shaqaynayay shirkad qaabilsan arrimaha difaaca ee dalka Soomaaliya waxaa qarax lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil caddaan amerikan ah waxaa si gaar ah loo beegsaday gaarigii ay saarnaayeen saraakiisha maraykanka ah waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ururka al-shabaab al-shabaab ayaa sheegatay in saraakiisha maraykanka ay ahaayeen laba sargaal oo ay weheliyeen kuwa u dhashay dalka uganda ayna ka yimaadeen filibaydhabo al-shabaab ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee ku aadan khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ah ee ay gaarsiiyeen saraakiisha haddiiba ay sida ay u sheegatay u jiraan inay weerarka la heshay qaraxa ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ayaa ahaa mid xooggan oo laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah magaalada muqdisho kaasi oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada amisom oo ka yimid dhanka iyo filibaydhaba sida aan xogta ku helnay goob joogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhimashada saddex qof iyo dhaawaca tiro intaa ka badan waxa uu burbur xooggan soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka ciidamada amisom ee qaraxa lagu weeraray iyada oo dadka ku dhaawacmay qaraxa la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada muqdisho qaraxa ayaa yimid saacado uun kadib markii qarax kale uu shalay ka dhacay waddada ceelqalow ee laamiga isku xira isgoysyada danwadaagaha iyo soobe kaasi oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa waxaana lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka ceelqalow oo ka mid ahaa kuwa dowladda hoose ee xamar ee lacagta canshuurta uga qaado bajaajleyda dhinaca kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay in 16 noofembar ay bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ugu dambeyntii 24-ka diseembar ee sanadkani lasoo gabagabayn doono dhammaan doorashooyinka golaha shacabka federaalka soomaaliya kadibna waxaa xigi doono in lagu dhawaaqo madaxweynaha ama ay doortaan xildhibaanada cusub madaxweyne cusub ummadda soomaaliyeed ayaa dhammaan alla ka baryaya in uusan mar kale dib u soo laaban madaxweynaha wakhtigiisa ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ee kursiga muddo ku dhow hal sano isku dhejinaya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.